لكن dadka golaha ka soo xadiray aan sheego sharciyi diidayay ma jiro oo oranaya qari sharciyigu oranaya golaha firmi waayay qari oo igu qasbayay ma jiro jas talaabo kale ma qaadayo inaan ragga shaqada qaranka u soo xadiray aan sheego waa waajib isaaran xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa galay fasax 8 toddobaad gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa ku dhawaaqay fasaxa golahaasi oo muddo 2 bilood fasax galay. Warbaahinta madaxa bannaan iyo togolaha wakiilada ayaa duubin fasaxa golaha, balse xubno ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay kulanka ayaa telefishinka CBA u xaqiijiyey, waxaana ay ka cudur daarteen inay muuqaal duubaan. Guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa iyadu shaqadeeda sii wadanaysaa muddada ay xildhibaanada golaha wakiiladu ku jiraan fasaxa. 3 maalmood ee ugu dambeeyay kulamada golaha ayaa u baaqday kala fadhigo aan buuxsamin kadib markii tirada xildhibaanada loo qoondeeyay in golahu ku furmo ah 24 mudane ay buuxsami waayeen. Tirada xildhibaanada ugu badan ayaa fasax kaga maqan golaha, waxaana ay jiraan dalka dabadiisa iyadoo 7 toddobaadyadii ugu dambeeyey la baafinayay xildhibaano dalka jooga oo aan soo xaadiri waayey kala fadhiga golaha wakiilada ee Soomaaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac $88.85 ama shilinka $22.54. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.